In ka badan 304 aqoonyahan ayaa magaalada Burca xarunta gobolka Togdheer waxay u fariisteen imtixaan lagu galayo barnaamijka shaqo qaran waxaana magaaladani Burco la rabaa in ay ka soo baxaan 210 aqoonyahan oo ka mid noqon doona barnaamijka shaqo qaran ee u tababaraysa xukuumadda Soomaaliland 1500 aqoonyahan waxaana subaxnimadii saaka imtixaankan lagu qaadayay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahin waxaana goobtani goob joog ah isuduwaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe isuduwaha wasaaradda shaqo qalinta Ismaaciil Xayir iyo sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer Wali Khayre waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan oo wax lagu farxaa in barnaamijkii National Service ama shaqo qaran gobolka Togdheer lagu imtixaankii lagu kala saarayay ardayda gobolka Togdheer uga qayb galaysa inuu maanta oo Sabti ah bishan ay 22 tahay oo si nabadgelyo ah uga bilaabmay dugsiga Sheekh Ibraahim waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo ah inuu ugu dhamaado 300 iyo dhowr iyo 40 arday ayaa soo xareystay inay ka qayb galaan barnaamijka shaqo qaran gobolkeenana waxa laga doonayay oo 1500 ku lahaa 210 waxa maanta halkan lagu kala saaraya marka 304 oo laga soo reebay 210 waa arrin aad loogu baahnaa waa arrin runtii qarankan muddo dheer aan ka bilaabin taariikh maanta bilaabanta ayay noqon doontaa oo ku suntan qarankan ama dowladan uu hoggaaminayo Muuse Biixi ku suntanaan doonta in la bilaabay barnaamijkii shaqo qaran oo aad loogu baahnaa runtii aanan ku kalsoonahay inuu buuxin doono kaalin mugle haday noqoto da'yarta waxbaratay iyo haday noqoto adeegyada ay u qaban doonaan dalkaba annagu guddiga shaqo qaran baan heer gobol waxbarashada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gobolka marka si nabadgelyo ah oo Ilaahay lagu mahadnaqo ayuu noogu bilaabay imtixaankii inuu sidaa noogu dhamaadana waan jecelahay qoladan reer Sheekh Ibraahim baan u mahadnaqayaa oo jawi wanaagsan iyo diyaar garow wanaagsan iyaguna nagu qaabilay oo iskuulkana na siiyey si wacan noola shaqeeyey iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 304 kaa la sheegay oo u kala baxaya 3 qaybood qayb hablaah qayb wiilale iyo qayb handicap ah oo dadka baahida gaarka leh marka mid walba waxaan rajaynayaa horta nasiib wanaagsan baan rajaynayaa qayb walba inta ka soo baxda number wanaagsan baa soo xareystay in wanaagsanna nasiibkoodu uu soo saaray haddii Ilaahay ka dhigo waxaan rajaynayaa in nasiib wanaagsan inta heshaana ay ku qanacdo inta weydaana nasiibkoodu aanu siinna ay ku qancaan baan rajaynayaa si wanaagsan bay u socotaa waxaan leeyahay ardayda imtixaanka gelaysa saaka nasiib wanaagsan baan idin rajaynayaa ugu dambeyntii waxaa goob fagaaraha lagu dhaaliyay macallimiintii qaadaysa imtixaankani waa Maxamed Suldaan telefishinka Aerial Burco